xafladan oo ahayd mid heer sare loo soo gaasimay isla markaana lagu soo xirayay dowlad socotay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayuu ka soo gudubnay ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Daru Salaam ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed dowladan muddadii ay socotay ayaa waxaa lagu xifdiyay ilaa iyo 5 kutub waxaana ka faa'iideystay tiradoodii gaarayay 100 qof oo isugu jiray reer aruur haween iyo dhalinyaro culimada masjidkan ee hooshani ay waday ayaa waxay ahaayeen kuwa guntigoodii u xidhay inay si nabada ay ku qabsoonto dowladan isla markaana dadkan jecel faafista diinteena suubana islaamka ay ka faa'iideystaan waxa uu horeyntii goobta ka hadlay Sheekh Mas'uud oo kamid ahaa culimadii qaban qaabada ka waday masjidka Daru Salaam ee magaalada Baydhabo ila amir rasuulallahu bashirina wa mundirina la yafuna linnas ala allahi hujjatun ba'da ar-rusul ila amir rasuulallahi hadirna rasuulan rusuliya yahdirni ana sobi shariyaya wa ana digaya mayna la hadira si khalqay ila subhanahu wa ta'ala wa shay'un bijani allah walaalayaal may waajibtiye diinka munabarani inuu gudbeyna dadka diinta ku weynana ilaahi subxaanahu wa tacaala may rabbi maay qulaalii sabiili aqrabu ilallaahi cala basiiratin ana waman ittabacani waxaa sidoo kale goobta hadalka kala duwan ka jeediyay culimada diinki iyo marta sharafti ka soo qayb gashay munaasabadaasi quruxda badnayd ee lagu soo xirayay dowladan socotay bishaan barakeysneed ee Ramadaan ee lagu qabtay masjidka Daru Salaam ee magaalada Baydhabo ilaahay waliba fahansiyay diinta hadii aad aragto lan oo masajidda ka jira oo saacad iyo waadisto ilmu lay barado may qabaalaas lan kaasini u sheelina ilaahay shankita oo min buuha boqolaad hambe ayaa la ka qeybii amru dadeg ee waa banda ayane buluug ee turbinade dadkunta hadda dabaaldo hayaan waa iyo dareesnaayo daadimo ilaahay wiino haqi ala aan indirtiya ee qolo gobolade asudama sunnamatu daadimo u indirtayto daadimo u indirtayto nadamo ko way dimbadana naaf dulmo ilaahay oo baad iyo mashaariicda sababahaani dowladaas inay qabsoonto haddii ay ka taagan lahaayeen haddii asbaab ka taagan lahaayeen ilaahay uu soo gooyo fi miisaani hasanaatihim dadka dalabta cilmiga hayaa ila raqam iyo soomaaliyeen iyo dadaleen dadka ayuu oo lugu hela qaanimintu horti oo baaridinti sheena oo lugu ilaa moobeelada bugeen lugu ilaa bunyoodo faahfaahiga la qorka la sheekha kullu min insaani baqaani ni galiloga maalku tindiga madanka ee turumbiyaa ee taalayaysa jazaakallahu khairal jazaa an qorki haayilee maanta kaanu ku jeeshay inuu yaalay kuwa waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha xaafada Daru Salaam waxaan u mahad celiyay culimada diinki hooshani ku dhiratay waxaan uu ka codsaday in dadaalka la sii kordhiyo wayba mahadnay ilaahay usoo dadkii munaasabadda munaasabada ee biyaha munaasabadda wayba lahaa xurumada antee ku taabayso sii kordhiya wayba xaafada bulshada badan dhalinyaro badan xurumo badan dhalinyaro hataa bahaay yar degan sidaa ka faa'iideysaa munaasabadda le u taaba shal bunsan mudda faa'iideysaa yar la jayaan wayba lahaa xurumada waxaa gabagabadii goobta ka hadlay isla markaana munaasabadaasi quruxda badnayd ka soo qayb galay agaasimaha uqaafta ee wasaaradda diinta iyo uqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Mubaarak Cabdi man amila salihan min dhakari aw untha wa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiban ila subhanahu wa ta'ala nuru quruxda badan oo leysiyaan walidaali adduunka isin arkaytan way li ka jara akhra zaman
زمن كي جب جبي مراه دكتي كيل كسوشيال ميديا على فورتر أنت أخير كهذا راسل دين دم الكويرس أنت فساد دم الكويرس ويف أنا فساد دم الكويرس ولذلك يا أحباب الكرام يا رأي دوا خاصة في فورتر قلب ويك أمان النا لذلك الدين إلا مدى سوقته أذكر فورتر قلب دين من كسر لك الدين لك بعد ونك الدين لك بعد أنا ما الدين لك بعد يعني ما نعرف كهاي إن دين تنا كيتات سلام هي فرانفورت قلب وين الكاسات يا رجال تجربة وين معروف كهاي لذلك الدين ما هو من قبل مسألة وين كشيء غنى لذلك يبدو culimadan ayaa waxa ay dadaal badan ugu jiraan in guud ahaanba maadaama sanad walba mar la qabto isla markaana sanadkan uu yahay kii ugu horeeyay in sanadka soo socdo guud ahaanba lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed Hassan Cali Daawud Hassan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland